أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي ما هذا سبحانه وتعالى نقدرين أن الإسلام هانو إلهي سبحانه وتعالى يا مهضة إسكالي انت كدب ولا ليال إن بدن ما كمان ناس حدا فيسبوك أما يوتيوبك دنا إلهي سبحانه وتعالى وحو قدري إن ديب وصل النقضة سبب جرتاء أوجد سببتها إن وحايس لها وحو البولغ وصل مايو وحبا يوتيوب كاقلين إن فيسبوك أنا هصودقين marka waxaan qarsan waayay ayaa maartay igu kalifay inaan soo galo waxa dhacday walaalayaal xaqiiqatan dagaal culus ayaa shayaadiinta kooda insiga ay kooda jinnigaba ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ii qadaray inaan la galo waana ka guulaystay xaqiiqatan sidaa awgeed walaalayaal waxaa jiray markaan shaqadan bilaabayay in la yiraahdo ninkana waa saaxir ninka wuxuu hayo quraan ma aha diinta maartay saasoo kale waxa isla soo socota walaalayaal waxay soo gaartay in gurigayga xabad la dhaco si loo laayo ilmo yar yar oo dhalay iyo anigaba haddana ilaahay waa u qadari waayey in maartay arrintoodii u suurto gasho sidaa awgeed walaalayaal waxaa dhacday waxaan deganahay saad ogtihiinba magaalada Hargeysa ilmo yar yar oo ugu weyn yahay 10 jir ayaa subaxii talaadada waxay ka yimaadeen shaadibiyada meel la yiraahdo oo ay maartay dhigtaan waa 5 caruur oo weeye waxaa ugu yar 3 jir baa ugu yar waxaana ugu weyn 10 jir baa ugu weyn sidaa awgeed mar allaaliya markay ka soo baxeen ayaa la waayey magaalada Hargeysa waa magaalo nabada weeye wixii markaa ka dhacana waxaa weeye waa wax maartay qadar ilaahaya sidaa awgeed ilmihii yaryaraa ee maartay ilaahay ubadkaygu ka dhigay waxaa dhacday in markaa la waayo anigu markaa waxaan joogaa Garowan joogay hooyadii reerka ayaa waxay tiri shiiqii looma sheegi karo bal iska sug adugu duhurkii bay gaadhay haddana habeenkii bay gaadhay habeenkii bay soo wacday 4 saac habeennimo waxaaskayga koowaad weeye waa qofka aan isleeyahay noloshaada xaqiiqatan in badan ayay maartay la soo maartay wax badan ayaan la soo qaybsanay arrintii bay ii sheegtay waxay tiri saasaa dhacday ilmahana waa la waayey sidaa awgeed isla markiiba qanaacan ku qabay ilaahay shalay siiyay inuu maantana maartay sidoo doona yeelayo facaalun lima yurid ilaahay weeye markiiba ilaahay baan bari waxaan ilaahay oo rabbi wadaana siiyay awlaadaas haddana waxay ku jiraan gacanaadu ilaahay wadaan noo soo saari kara sababad walaalayaal xukuumadda Soomaaliland aad baan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ay magaalada Hargeysa oo dhan ugu istaagtay awlaadayda raadintooda waxaan qaasatan u mahadnaqayaa ninka madaxweynaha ka ah maartay xukuumaddaas qayrka badan ee maartay ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta u soo geliyay awlaadii la afduubay ayaan maartay u mahadnaqayaa waa mudane muuse biixi cabdi waxaan ku leeyahay jiro joog khayr badan allah ku siiyo qaasatan walaalayaal haddana waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Soomaaliland booliiskeeda oo si qaasa isaga xil saaray ilmaha raadintoodii ilaahay subxaanahu wa ta'aalana ajar annamaanay min allah siiyo ninka mas'uulka ka ah taliyaha booliiska iyo dhammaan inta ka hooseysaba waxaan u dirayaa mahad ballaaran ilaahay subxaanahu wa ta'aala khayr badan haydin siiyo sida sharafta leh aad igu gurmadeenna ilaahay subxaanahu wa ta'aala haydinku gurmado intaa kadib walaalayaal ilmihii waxaa dhacday waxaa afduubay waa xasad weeye cid kale oon u saarinaya ma jirto waxaa weeye waa dad awoodi waayey inay wax iga qaadaan xaqiiqatan waxaa weeye
shaqadan hayo dadku way garanayaan ilaahay baa ii qadar inaan shaqada ayadaa qabto cid i siisay ma laha ilaahay awooddiisaan ku helay waxaan rabaa inaan dadka tuso walaalayaal ilmahaas qofka ugu weyni waxaa weeye waa 10 jir weeye qofka labaad eeg si fiican u fiiri gabadhaa yartaa ku jirta gabadhaas yariista ah ayaa ku jirta gabadhaa yarta ayaa ku jirta bal ilaahay baan kugu dhaariyey bal eeg cunugtaa yarta ah ayaa ku jirta iyo afar ka mida oo meeshaa taagan middaan weyn kuma jirin 1 2 3 4 5 ayaa hal mar la watay habeenkii waa la joogay walaalayaal aad bay magaalada u qaylisay dadkii oo dhan baa isku yimi waxaa weeye arrinta ayada ah aad baa looga dadaalay khaasatan carruurtayda abtiyaashood ee maaragtay xildhibaanadoodii dowladda ku jiray iyo wasiiradoodii iyo raggii waxgalka ahaa ayaa ilmahaygii raadiyey ilaahayna khayr badan ha ka siiyo sidaa awgeed waxaa dhacday walaalayaal in subax hore la waayo habeenkan ay maqnaadaan 3 cunugna waxaa weeye saldhig baa maaragtay agti maamulka maaragtay helay saldhig baa la geeyey 2 cunugna saldhig baa la geeyey saa awgeed walaalayaal 5 carruurta ahaa iyagoo bad qaba oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo daayay ma aha cid kale kama soo daynin ilaahayga weyn ee ilmaha iga soo gooyey ayaa ilmahaana soo daayey kadibna ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gacanta u soo geliyey maaragtay xukuumadda somalilan oo maaragtay aan mahaddaas khayrka badan uga mahadnaqayo inta ay ilmaha maqnaayeen hooyada ilmaha dhashay oo aanu nahay saaxiib aan sinaba ku kala gooyin bal iska daaya hal mar aan isku qabanin qadiyad aan isku qaban waxaa weeye ayaa maaragtay la yidhi dadkii ilmahaas xasadkee watay ee afduubay ayaa waxay yidhaahdeen shiiqii ayaa maaragtay ilmihii watay oo maaragtay ilmihii ka haystay hooyada waxay tihi ilaahay ka baq oo maaragtay warka hanala soo gelin shaacdaxaqna ilma u dhalay ma ka haysanayo wax naga dhaxayana ma laha ilmahayga ilaahu ii sahal bay tiri saaweed walaalayaal ilaahay baan u diray waxaan ilaahu adaa ilmaha iga soo gooyey maanta gacanaada way ku jiraan adaan kuu shaqeeyaa ilaahayow shaqadan hayo hadday tahay xaq ood raalli ka tahay ilaahu ilmahayga ii soo daa alxamdu lilah ilaahay baa mahaddaa iskale ilmahaygii maa habeen bay maqnaayeen subaxina way maqnaayeen duhurkii waxaa la soo helay ilmihii oo nabad qaba walaalayaal ilmihii way argagaxsanaayeen gurigii marka la keenay hooyada way la hadashay ilmihii hadal waa laga waayey waxaa weeye waa la duuduubay wal baa la seexiyey ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qadartii ayayna ku ahaatay sidaa awgeed walaalayaal dagaalkan soo socday ee maarata ka soo bilowda waa sixirole ee markii wax laga qaadi waayo haddana gacanta layla tegay ee 4 mar magaalada boosaaso ee hadda aan joogo hadda gurigayga boosaaso aan joogaa 4 mar baa laygu soo weeraray haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabarku ka jibiya xasadka saaweed hargeyso oo nabada oo aan qof bini aadana lagu dulmin karin ayaa waxaa dhacday inay nimanka ayaga ah ama daalimiintaas kufriga aan dhihi karo waa gaal weeye qof muslima awlaadiisii qaadanaya ee maaragtay raba inuu maaragtay ku badbaado waxaa weeye waa arrin aan soconayn wey waxaan rajaynayaa insha allahu dulmigan daalimiinta ay sameeyeen in ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamana sharciga ilaahay la keeni doono adduunyadana sharciga somalilan ay soo hor istaagi doonaan intaa kadib walaalayaal waxaa dhacday maalintaa talaaday ahayd bishu waa 9 bay ahayd arbacadii waxaa dhacday taleefon bay gabadhaan maaragtay xaaskayga oo burcadda gan oo ilmaye hayso ayaa waxay geysatay taleefon bay meel farsamaa geysatay ma garanayse wuxuu dhaceen taleefonkeedii baa lagala baxay sawirada ma garanayo waxaa weeye
taleefankii oo farsamadii jira ayaa sawiradii lasoo dhigay facebooka anigu ilaahay subxaana wa tacaala shaqadaas ayuu ilaahay ii dooray laakiin ma ihi sheekh caalima ma ihi aniga maxaa yeelay ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta ayuu ilaahay subxaana wa tacaala maarata igu ilhaamiyey inaa ilaahay subxaan qur-aankiisa ku aqriyo sidaa awgeed walaalayaal qofka xaaskiisa waa xaaskiisa wey waa inuu la ciyaaraa weeye waxay ku qancayso oo maaratay macquula inuu sameeyo weeye sawiradaa markaan galayay xaaskaygaan la galay laakiin lama geli adduunka in lagu faafiyo waxaa faafiyana waa cadow wey waana xasad wey sidaa awgeed walaalayaal ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in sawirada la faafiyo oo maaragtay la yidhaahdo 2019 gabar buu guursaday 2020 gabar buu guursaday eeg fiiri dhagayso bal fiiri walal si fiican u fiiri saddexdaas sawir ee meesha ku qoran waxaan rabaa inay ummaddu ay fahamto waa sawirkaas waa gabar muslimada oo ku guursaday magaalada Garowe in badan oo ka mid a saxaafadda waxaa la yidhi waa gabar indhalayd oo sheekha uu daweeyey xildhibaad maqashay koomitiyaal fara badan baa ka bixisan weligeedna ma indha beelin weligeedna qur-aan aniga mabas hadda markaa aan guursanayo ka horna qur-aan ma saarin gabadha ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa calaf iigu daray haddana insha allahu tacaala waxaa weeye sawirkii ay hore kan ka horreeyeyna wallaahi oo billaahi oo tollaahi waa laga xaday gabadha eeg maxaa la yidhi marka 19 gabadhaasuu guursaday okay haye 20 gabadhaasuu guursaday ma ujeedaa waa 20 baa ku qoran waa isla gabadhaan wayogo gabadhaan iyo gabadhaan hal mid weeye walaalayaal hadda fiiri gabadhaanna gabar kale laga dhigay gabadhaanna gabar kale laga dhigay sidaas ma aha labadaa gabdhood waxay isku yihiin hal gabar bay isku yihiin ma waxaan rabtaa inaa cadowgu u sheega magaceeda salma jaamac dhaga dheera la dhahaa waa xaaskayga wey xaaskayga ayuu ilaahay ka dhigay markaana waa ayada markaana waa ayada wey sidaa awgeed walaalayaal gabadhaas sawirkaan la galay kolley haddaad oga adigaad haddaad qabto qof dhalinyaro ah waa inaad la dhalinyarayso wey waa ina waxay ku qanacaysa aad samayso hal uluna way haysaa uurna way leedahay ilaahay subxaanahu wa tacaala farxaddan ayadaan ka faraxsiinayey ayuu maaragtay sawirkaasi ku dhacay marka waxaa dhacday taleefonka inay meel geysato laga qaato maarata taleefonkeedii isagoo meeshii jirana sawirada lasoo faafiyo marka waxaan oran karaa waa xasad wey xasad wey gabadhaan labada qof laga dhigayna hal qof wey ilaahay baan ku dhaartay wallaahi oo billaahi oo tullaahi salmo weeye gabadha kalena waxaa la dhahaa asma waxay degan tahay reer burc wey qof walbana waxaa weeye garanaya uu garanaya inay xaaskayga tahay oo aan hadda guursan haddaba la soco qaar baa waxay leeyihin sanadaba naag buu guursanaya waa mashquul qofka lagu mashquulay wey marka ma oranayo waa maxay waa xasadkii weeyaan kuwii ilmahayga afduubtay ee xabadda igu riday ee ilahaa waa saaxir kuwaas weeye eeg shayaadiinta kufriga ah wuxuu iga dhigay ilaahay miduu ilaahay ku jibiyey kuwa jinniga ah ee dadka muslimiinta jirkooda ku jira ilaahay wuxuu iga dhigay miduu ilaahay ku jibiyey kaasi waa ka adkaaday xaqiiqatan laakiin ninkan sheeganaya inuu yahay nin muslima ee maaragtay salaada dukanaya waa maxay wax haya ma shaydaanka jinnigu mas-uul ka yahay waa maxay qofka maalin walba iska xamanaya waa maxay kuwa sawirada ka hadaya bal ka waran qof taleefon loo geeyay farsamo haddana hadaya walaalaya marka waxaan rabaa dadka muslimiinta inay ogaadaan kani waa kitaabka ilaahay wey ma aha waxaan u dhaaranaya maaha munaafiqiinta ma aha mujrimiintana ma aha kani waa kitaabka ilaahay wallaahi
وبالله وطالله إننا شقق لهين سورadaas meesha la soo dhigay inaanan ogey goor la soo dhigay ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iga marqaati ah waxaa igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahiya talaadadii in ilmahayga shanta gabdhood een dhalay in la afduubtay inay habeenkii oo dhan maqnaayeen in subaxii dambe la soo helay ayaa igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahiya waxaan marka u sheegi waayey oon qadka u soo geli waayey waxaan istiri iska daa qadka ha gelin eeg dagaalka la igula jiro ma aha mid yar ma aha yaa igula jira marka waa shayaadiin wey waa shayaadiin weeye anigana waxaan kula jiraa dagaal aan dhammaanaynin ciisiga iyo sharafta ilaahay baa bixiya daalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa wallaahu dulfadli alcadiim iska daa sawra naagteeda dhunkanaye anoo dhuuqaya haddaad soo heshana soo dhig youtube-ka soo dhig oo facebooka soo dhig waxaa ayaan darra ah ragga meediyaa ka shaqeeya adeer waa laga fiican yahay culmaa inaad ku mashquusho aad warkiisa jajarto waa laga fiican yahay inaad qayb dulmiga ku heshiisay adiga aad maaragtay u noqoto maaragtay hormuud waa laga fiican yahay haddaba ogow midka xasadka ah ogow saaxirka ogow wadaad xumaha najiska ah ee daalimka ah haddaba ha ogaado shaqadan aan wado ilaahay baan u hayaa shaqadan hayana ma aha mid sawir la soo dhigay ku soo gabagaboobaysa ma aha ma kuugu dhaartaa kitaabka inaanan shaqadan joojinayn yaa waa kugu dhaaranaya haddana dhegayso wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanan shaqadan ilaahay aan u hayo ee ilaahay ugu ilhaamiyey hadday 30 cunug baan leeyahay ilmahaygu waa 30 dhegayso 30 carruuraan leeyahay haddii 30ka qoorta laga jarayo wallaahi baana qur-aankan akrinaya joojinaynin war hadaalin war iska daa sawiraa soo dhigtay iska daa yaa war iska daa waxaa iska daysaa wax kale iska daa shaqadan ilaahay igu ilhaamiyey ee khayr ka badan ma dhaafi doono qof walba ha ogaado war ogow shaqadan waa shaqo ilaahay subxaanahu wa tacaala igu toosiyey saan ugu tooseena ugu toosnaanayaa ilmaha iyo guriga iyo sawiradeeda ka daba warwareeg adiga hooyadaa hadday nin raga dhasho hooyada oo aad nin raga tahay adeer aniga maa ii timaadid oo adiga ilmaha kuna noqonaye aniga maa ila hadashid aniga maa wax iga qaadid igama qaadi kartid de waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan ogeysiiyo dagaalka wax kale kuma socdo shaqadan ka fariiso hal mar layma dhihin oo mar labaad layma dhihin oo mar saddexaad layma dhihin mar afraad layma dhihin mar aan la tirin karin layma dhihin walaalayaal yaa waa lay nasteexayna nasteexo wadaaddaa iga imanaya yaa sheekh haddee waxaan kaa codsanaynaa maaragtay inaa maaragtay jinniga lama daba ordee inaad iska daysid yaa hadalla aan idiin sheegi karina way jiraan walaalayaal wax badan oo qalina ayaa jira in ka mid aan idiin sheegay marka qofka muslimka ah ee caawa aan la hadlayo hal midaan kaa codsanaya oo keliya eeg bal dib ugu noqo markaan shaqada soo bilaabay dhibkii iga gaaray iyo waxaan soo maray iyo halkaa maanta marayo maanta waxay maraysaa in awlaaddeedii la afduubto waxay maraysaa in sawirro loogu talagalay in sharafteyda ilaahay baa sharafta fiiri daalika fadlullahi yuutiihi man yashaa kani waa fadli ilaahay bixiyey weeye cidduu doono ilaahay siiya lama dhihin wacdada la siinaya lama dhihin warala la siinaya laakiin ilaahay muxuu yidhi ciddaan doono adeer ilaahay baana siiyey adeer ilaahay baana siiyey qasab ma aha inaa adiga maaragtay aad dadka ku mashquusho sidaa awgeed walaalayaal waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ah ilaahay inay ii soo baryaan oo yidhaahdaan ilaahu ninka hadduu xaq ku taagan yahan ilaahu guule baadil hadduu wadan ilaahu ummadda ka qabo bas yaa billaahi calaykum ka warramay intee comity laga bixiyey intee dadka ugu mashquuleen waa maxay yaa waxaan aaminsanahay fadliga ilaahay siiye maanta kuwa diidan inay arrinta ayadaa ka dambeeyaan ogow kuwa ilmahayga afduubtana wallaahi oo billaahi oo tullaahi waa cafiyey malka warrama
kuwa ilmaha yarka iyo istabal billaahi calaykum una yaro la afduubtay oo aan waxba kala garanayn 3 jir baa wallaahi oo billaahi oo tallaahi ugu yar ilmaha oo maalinta dugsiga u raacday 10 jirna waa ugu weyn war maxay galabsadeen yaa waha ordo soma ha ordo ilaa iyo aqro hasi ordo la shan gabdhood waxa hadda adiga aad afduubatay laakiin 15 kale gabdhaha dhalay iyo 10 wiil oo dhalay haddaad gowracaysana shaqada ma joojinayo ilaah waxaan kaa baryayaa hadday arrinta ilaah oo dartaa iga tahay oo aan ilaah rabbi oo ikhlaas shaqada iga tahay ilaah waa ku baryayaa qalbigayga ilaah oo nadiifi wax kale maahe waa qalbiga ka wasaqoobo tuftiis ilaah aqbali waayo haniyada ha ka jabo laakiin laa wallaahi laa يا إلهي ما مهدا يسكر مركا قفل ما مسلم هنكو السنة إلهي درتي إنه يقص الدعاء ولا يا والله يقوم مشغولي سبا أنبانا اللي يقوم مشغولي لكن إلهي وحكبر يا سبحانه وتعالى غفكي المهرقة أفضوبتي إلهي درتي ونعافيه الله السوهنوني إلهي سبحانه وتعالى وحكبر يا إن مارتي قلبي كواس قرتي المها يركا يعني هابين صوها يستان ومارتي قروا ذي كده حيان ومارتي سقلان قالنا إلهي سبحانه وتعالى الماء يكون ردان ولي ود الماء وعزقسو كبسنين أخذوك اللوغ يستي نرشد الماء اللوبين بركة إن شاء الله تعالى ولا ليال الله يدين بركيه كوانا هيا إن 8 سيالك الناقبو قرسدي إن لباتك الناقبو قرسدي إن ولا الله إلهي كبر وددك قفل لغو مشغوله وحاول دارن قفك علماء أو كرة تلنية وحتى يوتيوبر باتاي أما فيسبوك لا تاي وحفي عن المسلمين تدفك كادك يستنشق ما هنا ترادد وروحني أنا الرالي كميه وحانا قلت لك لي ما دام لا يوقص بيو حاسك يجي عرورتي الرالي كويهين انت تليفونات يكو هايستان ما قبلك فرسمان لقينا ولا ربحي أنا ما أمالينا يو إن مارتي أرنتا أيضا إساستهي قبضا كالو قروا ودقنا والله وبالله وطالله إني سوحبك أغين كتابك وحانو سوقاتي مسلمين تينا كوغان أيو يا أيها المنافق أذيك حقنا هنا ولي أبا حقنا هنا هذه أذيك إلهي ما كوشاقي في الدرك الأسفل من النار إنا تهي نارتا مدى أقوه سيسينا دقيسو منافقين تنوى الله يا marka walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay sawirada aniga raali kama yihi waana soconaya dagaalka waas ilaa aan ka dhintana waa socon doonaa ilaa aan ka dhinto wuu socon doonaa insha allahu tacaala khayr badan allah idin sii walaalayaal asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu allah idin barakeeyo aad iyo aad waad mahadsantihin walaal maa sha allah